cashirka shanaad ee la yiraahdo limits and continuity. Marka waxaan ka qaadanaynaa cashirkiisa afaraad ee la yiraahdo ama jabtarka wahaye cashirka afaraad ee la yiraahdo limits at infinity ayaan qaadanaynaa hadduu rabbi idmo. Marka infinity waa large number oo aan la gaaraynin oo marka lagu bedelo uu keenayo hadduu hooseeyo noqdana zero keenayo. marka cashirkaas marka aan dhamayno waxaan rajaynaynaa arday kasta oo ardaydeena kamid ah inuu mataqaanaa furfuri karo masaaisha ay ku jiraan limitska gaar ahaan kuwa infinityga ayaan rajaynaynaa haddii uu rabbi idmo. marka war yar ayaa ka horeeya iyo theorem. marka warkan yar wuxuu ina leeyahay if the function f of x approaches to L as x approaches positive infinity we write. markasta uu x ama functionkeena uu ku dhawaado number la yiraahdo L iyadoo marka x-na ay ku dhawaanayso ama L2 iyadoo x-na ay ku dhawaanayso positive infinity marka qaabka kan ayaan u qoraynaa. marka waxaan leenahay limit f of x as x approaches positive infinity equals to L. sidaas ayaan leenahay. marka similarly waxaa taa la mid ah if the function f of x approaches to L2 as x approaches negative infinity. marka iyadana waxaa la mid ah haddii functionkeena uu approach garaynayo number la yiraahdo L2 halka x-na uu approach garaynayo marka uu x approach garaynayo aan idhaahdee mataqaanaa infinity oo minus ah. marka iyadana qaabka qoraalkeeda sidaan u noqonaa. marka waxaan leenahay f of x limit of f of x as x approaches negative infinity equals to L. sidaas ayaan leenahay. marka waayahay marka halka kan graph yar ayaa inooga muuqda. the following graph is shows how the function f of x approaches values as x approaches negative infinity or positive infinity. marka qaabka graafka uu noqonayo ayaa halka kan ka muuqanaya. marka markasta uu x mataqaan ku dhawaado number mataqaana infinity ah graafkeenana mataqaana wuxuu ku dhawaanayaa number L. marka sida meesha inooga muuqata as x approaches mataqaana infinity f of x approaches to 5 marka ama theta. sidaas ayuu noqonayaa. marka halkaana tusaale kale oo e to the power oo infinity tilmaamaya ayaa markaas isna ka muuqda. marka kanna wuxuu leeyahay as x approaches positive infinity f of x approaches to 1. marka markasta uu mataqaanaa functionkan aad haysato x ay infinity ku dhawaato marka mataqaanaa functionkeygana 1 ayuu ku dhawaanaya. marka qaybta tan marka aan limit of constant oo marka hore ahaa laakiin qaybtan aan mataqaanaa apply garaynayna. marka markii aan x ku bedelno oo infinity ah dabcan way kala rogmi doontaa hoos waxaa ka soo bixi doona infinity marka 1/0 marka halkaas waxay noqonaysaa 1/infinity oo 0 ah taasoo la mid ah 1. sidaas ayay noqonaysaa. marka theoremkan ayaan ku shaqaynaynaa. limit of 1/x to the power n as x approaches to positive infinity or as x approaches to negative infinity always that limit will be 0. markasta oo x hoos marto x-na ay approach garaynayso mataqaanaa infinity positive ha ahaato ama negative ha ahaatee x wuxuu noqon doonaa marka 0 ayuu noqon doonaa when n belongs to z. marka n markaas waxay ka tirsan tahay integerska ay ka tirsan tahay positive or negative or 0 intaba. okay marka halkan waxaan haysanaa functionkan ayaan rabnaa marka in aan solutionkiisa bal isna raadino. maxaa la ina leeyahay meesha taa waxaan haysanaa example 5.5 evaluate. waxaa qiimeysaa marka the following limits. marka limityadan halkaa inoogu qoran qiimeeya. waxaan haysanaa limit of 2 minus 1/x as x approaches to negative infinity ayaan haysanaa. marka ka ayaa laynaga rabaa. marka qaybta xigtana waxaa laynaga rabaa limit of 1 plus x squared as x approaches to negative infinity.
marka c iyo waxaa kaloo laga rabaa mataqaan iyadana inaan xisaabiyo d marka limidyadan aan xisaabinayno marka mararka qaar haddii ay fraction oo kale inoo noqoto marka maxaan sameynaynaa fractionka waa haddii marka aan ku bedelno ay inoo soo baxdo infinity over infinity waxaan qaadanaynaa marka go-aan ah xta hoosta la baawurkeeda ugu weyn ama baawurada ay leedahay midka ugu weyn xta ugu baawur weyn ayaan waxaan u wada qaybinaynaa qaybta koreyaasha oo idil iyo qaybta hooseyaasha oo idil si markaa aan mataqaanaa xal u gaarno oo 1 over infinity limitkaasna uu 0 inoogu noqdo marka qaybta tan haddii aan usoo gudubno marka waxay ii noqonaysaa dabcan limit of okay to as x approaches to negative infinity markaan laba limit ka dhigto ku wada furo minus limit of 1 over x as x also approaches negative infinity marka haddii aan ku wada furo sidaasay u muuqanaysaa kan waa naqaan isaga limit of constant is a constant marka limitka hore 2 ayuu ii soo saarayaa minus kan dambana waa ku bedelanayaa marka halka aan ka haysto 1 over x waxaan qaadanayaa 1 over minus infinity direct substitution ayaa meesha taa sameynaynaa marka aan ku bedelno dabcan 1 over infinity mar walba 0 ayay noqonaysaa marka 2 minus 0 waxaa kasoo bixi doona 2 marka functionkaas ama limitka qiimihiisa wuxuu noqon doonaa 2 marka qaybtaas sidaasaan uga gudbaynaa qaybta kale oo inoo xigta iyadana waxaan qaadanaynaa marka haddii aan toos ugu bedelno iyadana marka waxay ii noqonaysaa markaas okay ama laba limit aan u kala qaadno limit of 1 okay as x approaches minus infinity plus limit of x square as x approaches to negative infinity marka haddaan laba limit u kala qaadnana sidaasay noo noqonaysaa qaybtan limit of constant is a constant marka plus qaybta tanna waa ku bedelanaynaa iyadana negative infinity square marka 1 plus negative infinity positive infinity ay noqon doontaa marka positive infinity kanna waxaa ii soo baxaya infinity marka limitka noocan oo kale waxaan leenahay hadduu mar infinity soo saaray does not exist y plus 1 plus infinity equal to infinity waxaan u leenahay halkaa marka infinity waa large number mar kasta oo 1 aan u geyno number aad u weyn oo large number ah waxaa inoo soo baxaya the large number ayaa inoo soo baxaya number large ayaa inoo soo baxaya we don't know what is the number marka saas ayaan uga gudbaynaa qaybta tan iyadana haddii aan direct substitution sameyno kor markaan ku bedelno infinity plus 1 hoosna aan ku bedelno infinity minus 3 marka macnaheedu waxa waaye number aad u weyn oo large ah haddaan 1 ku darno numberkii waa number weyn buu ahaanayaa number weyn oo aan la garanayn markaan 3 ka jarnana infinity of infinity waxay ka mid tahay indeterminate form ayay ka mid tahay si aan marka indeterminate formkan uga gudubno oo hooseeyaha xtay taalla ayaan u wada qaybinaynaa qaybta koreeyaha oo dhan weliba haddii baawuro kala duwan ay wadato midda ugu baawurka weyn ayaan qaadanaynaa marka waxaan leenahay limit of okay x over x markaan x u wada qaybino qaybtaa oo dhan okay x over x plus 1 over x divided by x over x minus 3 over x saas oo ii noqonaya as x approaches to positive infinity halka haddii aan sii wadno marka waxay noqonaysaa limit of x over x 1 weeyaane plus 1 over x okay qaybta waa sidaas qaybta hooseeyahana waxay noqonaysaa 1 minus 3 over x ayay noqonaysaa as x approaches to positive infinity marka aan infinity aan hadda ku bedelno qaybta koreeyaha waxay noqonaysaa 1 over infinity okay qaybta hooseeyahana waxay noqonaysaa 1 minus 3 over infinity saas ayay noqonaysaa 1 over infinity na 0 ayay noqonaysaa marka qaybta hoosena 1 minus ayadana 0 marka 1 plus 0 1 weeyaan 1 minus 0 iyadana 1 weeyaan marka halkaa waxaa kasoo baxaya ugu dambeyn 1 ayaa kasoo baxaya haddii aan sii socono marka
qaybta tan ee inoo xigta iyadana aan u gudubno. dabcan waxaan haysanaa iyadana inaan ku bedelno marka hore negative infinity. markaan inta ku bedelno square garayno infinity uu noqon doonaa okay minus markaan inta ku bedelno plus uu noqon doonaa to infinity. okay qaybta hooseyahana uu noqon doonaa isagana 1 plus 2 marka infinity aan square garaynana waa infinity. qaybta koreeyaha marka aan laba ku dhufan infinity noqona infinity markaan infinity ku darnana infinite ayay noqonaysaa 1 plus 2 times infinity markaan niraahno infinity ayaa inoo soo baxay. infinity over infinity ayadana macnaheedu waa indeterminate form. sidaa darteed waxaan qaadanaynaa numberka hooseeyaha x powerka ugu weyn leh ayaan u wada qaybinaynaa. marka maxay noqonaysaa limit of x square weeyaan x square ta wada qayb x square over x square minus 2x over x squared divided by 1 over x squared plus 2 okay x squared over x squared as x approaches to minus infinity. marka aan u wada qaybiyo marka waxay noqonaysaa limit of okay 1 minus qaybta x sida isku yaraanaya marka 2 over x ayay noqonaysaa. markaan isku yareeyo qaybta hooseyahana 1 over x squared plus 2 times okay 1 it's 2 marka halkaas 2 as x approaches to negative infinity. marka aan ku bedelnana waxay noqonaysaa qaybta kore 1 over okay 2 over minus infinity saas ay noqonaysaa divided by 1 over infinity square or minus a positive ay noqonaysaa markaas plus 2 ay noqonaysaa. marka labada minus dabcan minuska iyo minuska plus ay noqonayaan 1 plus 2 over infinity waa 0 divided by kana wuxuu iska noqon doonaa 0 plus 2 marka koreeyaha markaan isku dar waa 1 hooseeyahana 2 ayay noqonaysaa 1/2 ayaa ii soo baxaya. example-ka kan ii xigana kii hore ayuu la mid yahay. wuxuu leeyahay evaluate the following limits. limityada markaa qiimeey ayuu ina leeyahay. marka haddii aan hore ugu socono limityada qiimeyntooda marka haddii aan ku bedelno dabcan waxaa ii soo baxay infinite over infinite. marka si aan xal ugu helno x-ta hooseeyaha ah ayaan u wada qaybinaynaa qaybta tan. marka waxay ii noqonaysaa limit of square root of x squared over x okay meesha taa marka qaybta hooseeyaha ah x square bal ha laga dhigo qaybta waa x square garaysan okay marka waxay ii noqonaysaa limit of square root of x square over x square plus 1 over x square divided by okay x square over x square as x approaches okay as x approaches to positive infinity. markaan sidaas sameyno qaybta square root-ka waxaa ka soo baxaya limit of square root of dabcan 1 plus 1 over x square qaybta hooseeya 1 ay noqon doontaa 1 hooseeyana muujintiisa waa laga maarmi karaa marka okay marka haddii hadda aan toos ugu bedelno marka waxay noo noqonaysaa square root of 1 plus 1 over infinity waxaa ka soo baxaya 1 plus 0 oo la mid ah ugu dambeyn 1 square root 1 uu ka baxa 1 ayuu uga bixi doonaa marka qaybta iyana. haddii aan sii socono marka qaybta kale oo ii xigta haddii aan negative infinity halkan ku bedelo dabcan gudaha infinity ka soo bixi doona banaankan infinity marka infinity laga jarana waxay noqonaysaa marka 0 infinity ayay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa infinite minus infinite waxay ka mid tahay indeterminate form ayay ka mid tahay. qaabkaas ayaa ii soo baxaya. si aan marka indeterminate formkan ugu bedelahay conjugate-ka qaybta tan ayaan kor iyo hoosba ku dhufanaa. marka hooseeyaha 1 weeyaan si aan ula socono marka hooseeyahooda hadda waa 1 marka kor iyo hoos conjugate-kaasaan ku dhufanaa oo ah square root of x square plus 2 minus x meeshuu ka yahay plus aan ku dhufanaa. marka haddii aan kor iyo hoosba ku dhufto marka ah square root of okay x square plus 2
plus x divided by, okay, x square root of x square plus 2, okay, qaybta hooseeyahana plus x sidaas ay noqonaysaa. Marka qaybta haddii aan dhufashada wado marka limit of, marka qaybta koowaad waxay noqonaysaa square root, okay, haddii aan baartiga koowaad soo qaato square gareeyo dhibbo ma lahan, waxay noqonaa 2 ama x square aan ilaaliyo meesha x square plus 2 oo baartiga koowaad square garay minus x tana iyadana square garay. Marka waxaan isticmaalnay qaabkii ahaa mataqaanaa difference of two squares. Marka qaybta hooseeyahana sideeda noogu soo guur square root of x squared plus 2 plus x as x approaches to negative infinity. Marka hadda qaybta tan marka square root square-ka isla baxaya x halkan ka soo baxda square garaysan x tan isla baxayaan kor marka 2 unba igu haraysa. Marka limit of marka 2 divided by square root of marka waxay noqonaysaa x square plus 2, okay, plus x as x approaches negative infinity. Marka aan hadda infinity ku bedelo dabcan qaybta hooseeyaha markaan infinity halkan ku bedelo halkan infinity ku bedelo 2 divided by marka halkan infinity ay noqon doontaa. Markaas qaybahaas oo dhan infinity ka soo bixi doono. Marka infinity haddii uu iga soo baxo marka infinite marka uu iga soo baxana 2 over infinite waxay la micno tahay 0. limitkaas isna 0 ayuu noqonayaa kama dambeystii ama ugu dambeystii. isaga solutionkiisa ayaa halkan loo soo raray dhibmane waan soo xalinay maadaama aan soo aragnay. qaybta tan ayaa noo harsan oo d ah. d iyadana waxaan haysanaa this value. Marka haddii aan ku bedelno kor dabcan infinity ay nooga soo bixi doona, hoos marka aan ku bedelnana isna infinity ay nooga soo bixi doona. wuxuu noqon doonaa marka infinity over infinity si aan uga gudubno u qaybi marka 2 square 2 x square u qaybi hoostaada marka iyadoo dhan waxay noqonaysaa marka limit of 2x power 3, okay, 2x power 3 divided by x square over x square over x square plus 10 over x square. Marka iyadoo dhan ayaan x square ka u qaybinaynaa as x approaches to infinity. Marka qaybta hore waxaa x square iyo waa isla yareynayna marka 2 waxay ii noqonaysaa marka x divided by qaybta hooseeyahana halkan waxaa ka soo bixi doona dabcan 1 plus marka halka kan waxay noqon doontaa iyadana 10 divided by x square ayay noqon doontaa. okay, marka aan ku bedelno marka negative infinite ka qaybta koreeyaha 2 into negative infinite divided by 1 plus 10 over negative infinite squared waa positive halkaa noqonaysa infinite. Marka qaybta sare waxaa ka soo baxaya negative infinite ayaa ka soo baxaya. dabcan infinite ka halkan wuxuu u dhigmaa large number ayuu u dhigmaa. qaybtana waxaa ka soo baxaya 1 plus 0 marka ugu dambeyn negative infinite over 1 ayay noqonaysaa oo la mid ah negative infinite. negative infinite markuu keeno marka therefore waxaan leenahay the limit marka halkaas does not exist. marka sidaas ayaan leenahay marka limitkaas does not exist ayaan leenahay. marka haddii aan sii gudubno halkan waxaan ku haysanaa exercise. waxaan rajeynayaa exercise-kan in si wacan loo xaliyo iyadoo la isticmaalayo qaybihii hadda aan dhiganay. marka darsigan kan xiga ilaa aan gaarayno